dowladda Mareykanka ayaa si weyn u soo dhaweysay soo dhiibitaanka iyo soo gooshashada Mukhtar Roob oo Abu Mansuur war qoraalaha ka soo baxay safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Romain Stephanie ayaa lagu amaanay dadaalka dowladda Soomaaliya ee soo dhaweynta xubnaha ka soo baxsanaya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale waxaa lagu amaanay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto fidinta adeegyada iyo kaabayaasha in ay gaarsiiso guud ahaan dalka waxaana lagu booriyay inay si laba jibaarto dadaalada ay ugu jirto inay kasbato madaxda Al-Shabaab ee diiday inay ka noqdaan afkaarta xagjirnimada iyo argagixisada sida uu hadalka u dhigay ama uu ku qoran warkiisa qoraalka safiirka dalka Mareykanka waxaana uu sheegay Mr. Roman in dowladda Mareykanku ballan qaadayso baritaanka dowladda Soomaaliya inay ka saacidayso waliba arrimaha aadka u muhiimka ah.